yahay saddex qof oo caruur ah ayaa ku dhimantay, halka ay shan kalena ku dhaawacmeen hubiyaashaasi lagu garaacay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a madaafiicda ayaa la sheegay in uu ku dhacay xaafadda Shanta Geedka ee gobolka degmada Howlwadaag. Ciidanka dowladda ayaa hadda wada howlgallo lagu baadiyay goob iyo kooxihii ka dambeeyay tuurista hubkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda hubiyaashaasi, balse 16-kii bishan ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa dilay 2 nin oo ka mid ahaa kooxihii madaafiicda ku tuuri jiray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah 2 nin ee la dilay iyo ciidanka dowladda ayaa muddo kooban isku rasaaseeyay degmada, kadibna ninkii hubaysnaa waxa uu galay guri ku yaala degmadaasi, halkaas oo ciidamadu markii dambe ku toogteen. Dhinaca kale, gaari ay wateen ragga madaafiicda tuuray waxa uu gacanta ku dhigay ciidamada Soomaaliya, balse markii dambe gaariga oo ay ku xidhnaayeen waxyaabaha qarxay ayaa ku qarxay goobta. Raafiic Ciise Sulub, Sahab TV, Argeysa.